شركة Somtel ayaa sanadka cusub ee 2024 ku dafurtay internetka ugu xawaaraha sare ee dunida ee 5G. Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ayaa madal ballaaran ku dafurtay adeega ugu sareeya internetka ee 5G, kaasoo noqonaya markii koowaad ee laga dafuro dhulka Soomaalida. Adeega 5G oo ka shaqeeya wadamo kooban oo ka mid ah dunida ayaa kor u qaadaya horumarinta ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada wax soo saarkii tiknoolajiyadda casriga ah ee bulshada Soomaaliyeed. Shirkadda Somtel ayaa macaamiisheeda sanadka cusub u dafurtay adeega ugu xawaaraha sareeya internetka oo la jaan qaadaya urashada sanadka cusub ee 2024. Madasha lagu shaacinayay 5G ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro maamulka Daabshiil Group ganacsati iyo aqoonyahanno, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, habka u shaqeeya adeegan iyo faa'iidada uu leeyahay waxaa sharaxay madaxa ganacsiga shirkadda Somtel, Cabdirashiid Cumar Maxamada. Waxaa noo farxada maanta oo aanu halkan u taagannahay inaanu sidii caadada ahayd aanu maanta dahfurayno adeega 5G oo runtii noqon doona adeeg wax badan ka tara ganacsatada. Somtel mar walba waxay ahayd hormoodka tiknoolajiyadda iyo curinta innovationka xagga tiknoolajiyadda. Waxaan ahay shirkadii ugu horreysay ee dahfurtay adeega 3G, sidoo kale waxaanu dahfurnay adeega 4G. Waxaa kale oo ahay shirkadii ugu horreysay ee adeega eSIM, iyaduna sidoo kale launch garaysa ama soo bandhigta. Waxaanu maanta u sheegaynaa macaamiisheeda ganacsatada yaryar iyo weyn, waxaanu u sheegaynaa shirkadaha inaanu maantana diyaar u nahay, sidaa nooga barateen, inaanu launch garayno oo hadda uu diyaar idin yahay adeega 5G. Farxad weyn ayay noo tahay inaanu shirkadaha iyo dhammaan ganacsiyada oo dhan ka caawinay iyagoo tiknoolajiyadda isticmaalaya sida ay u kori lahaayeen dhaqaalahooda iyo businesskooda, sidoo kalena ay kor ugu qaadi lahaayeen efficiency-ga iyagoo tiknoolajiyadda isticmaalaya. Shirkadda Somtel saddexdii sano u dambeeyey ama aan idhaahdo shantii sano u dambeeyey, kombaniyada iyo shirkadaha waddanka maalgashaday iyo shirkadaha waddanka ka shaqeeya waxay u sahashay iyagoo ka faa'iidaysanaya tiknoolajiyadda inaanu bisnisyadooda iyo horumarino annagoo isticmaalayna tiknoolajiya. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo wasiirada warfaafinta iyo isgaarsiinta oo madasha ka hadlay ayaa shirkadda Somtel ku ammaanay adeega cusub ee u keentay macaamiisheeda. Runtii farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda aadka u qiimaha badan ee lagu daafurayo barnaamijkan casriga ah ee tiknoolajiyadda 5G oo runtii qayb weyn ka qaadan doona isbeddelka dunida maanta ka socda oo ay Soomaaliland fursad u heshay inay shirkadda Somtel ku dhiirato in dalka laga hirgeliyo iyagoo dadaalo horeba soo galay 5G oo aan aaminsanahay inay horumar ballaaran ka geysan doonto adeegyo kala duwan oo sektorkeenna horumarka qayb ka qaadan doona. Waxaa sharaf weyn u tahay, ay fursad weyn haddana u tahay bahdii waxbarashada, oo aan aaminsanahay in isbeddelka aqoonta maanta socda ama digital literacy-ga dunidu maanta marayso inay Soomaaliland horan ugu faa'iiday tallaabooyin wanaagsan oo ay shirkadaha isgaarsiintu weliba Somtel hormood ka ahayd ay siisay adeega waxbarashada dalka oo ay tusaale wanaagsan u tahay xilligii lagu jiray COVID-19-ku inay ardayda reer Soomaaliland ay heleen tiknoolajiyadiga ka faa'iidaysanaya inaanay waxbarashadooda gaab gelin. Waxaanu rajaynayaa Somtel barnaamijkaasi uu noqon doono barnaamij wax weyn ka qaata waxbarashada. Wasaarad ahaan diyaar, waxaanu aan ka faa'iidaysano aad iyo aad u mahadsantahay. Waxaa dhaba 5G inaanu dunida wada gaadhin oo duri badan oo casriya oo lacag haysata oo dowlado waaweyn inaanu gaadhin oo kuway nala jaaraya kuway naga fogbaayay ee ka mid yihin, markaa qiimo weyn bay inoo leedahay innaga dal ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland in ay isgaarsiinta halkaa ka gaadhno. Shirkadda soo bandhigtay ee Somtelna waxay u tahay qiimo iyo sharaf. Waxaa isgaarsiintan iyo maalgelinta kale badan ay sameeyaanba oo waxyaaba aada u muhiima oo dalku u baahan yahay, waxyaabaha dhaqaalaha dalka lagu eego. Waxaan aada u bogaadinayaa
شركه سمتل و هرمود تكنولوجيا و مانتتا فريسا 5G و هم سمرو بسودوينينا لريجلينا سكارزينيا تكنولوجيا لدافر المانتا شركه لدافر ويسو و هكذا اذهب فرحسنا الى تلالكا جيسكا في جانب باتون بنتي لبطن كغرنا تكنولوجيا و المانتا نهايه الجوري السنة كل سنة 2024 لك وسنة هذه كان عصرنا 5G وح أنا كدولة هن فانو إن اللي قف فانو أي نوتة ما أنت أنا هو وزارة التكنولوجيا ده إن أنا نوتة قف في كوبات 5G نقاطي سنة كل سنة لك وسنة وقدام بين وح مداش الصاحي ريما ملها جود الشركة ده الداب شيل عبد الرشيد دعالي وحونا كور بحية مهمة أولي هاي أذيك جن وحنا نقول محل علينا هرتبك وهو رئيس لنا اللي يرادي كسوش قيسي حقيقة اللي يراك سوش قيسي ورقة هالكم في الفردية ميدك يبدح بي نجاحي تعب في قليلي قونتو صوبرتي 5G ما انت لوك الصوما لدو اي دكتو اما لا يدا هاي مركي وهو الرئيسي سنة عصوك بالعمي 5G مقال صوء روريو سبيدك وغصر رأيه أيها الطرف كسيرة يا 5G معناه ذو حويان هل كياد 1 second سوقي سي طبعا كير بتكون هليسة واحد يمكن هذا الشيء 5G استعمالست أما وح كبره أما كبت كضاو أما 10 دينية ضاو أما وح كأخرسه أما الدوق كله وح كجيبسه البرقس أيها الطرف كليسة marka dadan somteelnaa waa ku faraxsanahay inaannu hirgelinay gobol walba waan gaarsiinayna waan ku faraxsanahay wadamada qaar waaweyn oo inaga xoog weyn aan wali hirgelin inay somteel hirgelisay oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax bartay ay hirgeliyeen ma aha ajnabi ma hirgelin markaas waa ku faraxsanahay sidoo kale inuu sanad cusub ino bilaabmay ilaahay sanad ka sanad khair qaba hayno gudigo ilaahay wad mid guul iyo barwaaqo ino dhaliyo han noqdo mid nabad ino si xoojiyo han noqdo mid horumar ino keeno han noqdo mid dhaqaale ino si kordhiyo han noqdo mid dadka si jecelaysiyo han noqdo mid dadka wanaag ku wada noolada ilaahay hayno gudigo abdi satar haj ali shabella tv ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubo $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubo ee dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afargeys